marka aad duceysanayso ha dhihin ilaahayow sidaan ii yeel, ilaahayow waxaan ii samay, ha dhih, sababtoo ah waxaa laga yaabaa ilaahay inuu kula jecel yahay waxaasi wax ka badan. Sidee la rabaa marka? Nebi Ayuub calayhi salaam wuxuu xanuunsanaa muddo 18 sano ah, waxaa ka cararay ehelkiisa, qaraabadiisa, dadkii idil ayaa ka cararay. Muusan dhihin ilaahayow ii caafi, sababtoo ah wuxuu garanayaa ilaahay wuxuu la jeclaaday inuu yahay wax fiican. Laakiin markuu adkaysan waayey ayuu wuxuu yidhaahday, annii massaniya adduru wa anta arxamu arraaximiin, ilaahayow waad ay aragtaa waxaa i taabtay dhib, adigana waxaad tahay inta naxariisata midka ugu naxariis badan. Dayaade wuxuu yidhi, dhib ayaa i taabtay, waa naxariis badantay, laakiin muusan dhihin ilaahayow xanuunkan iga qaad. Sidoo kale Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu ka soo cararay Fircoon, uu yimaaday meeshii la yidhaahday Madyan, uu labadii gabdhood ku waraabiyey, muxuu yidhaahday asagoo banaan cid la joogo, muusan dhihin ilaahayow waxaan ii samee, muusan dhihin. Muxuu yidhaahday? Wuxuu yidhi, rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin fakhiir, ilaahayow maanta wixii khayr aad i siisa waan u baahanahay, waan u baahnaan lahaa wixii khayr aad i siiso. Waxaa la mid ah Nabiyullaahi Yuunus markii uu laqay malaa'igi, wuxuu ka soo dhawaaqay 3 mugdi, gudahooda ayuu ka soo dhawaaqay: mugdiga caloosha ah, mugdigii badi ah, iyo habeennimadii. 3 mugdi dhexdooda ayuu ka soo dhawaaqay, muusan dhihin ilaahayow meeshaan iga saar, iga bixi. Laakiin wuxuu yidhaahday, laa ilaaha ilaa ant subxaanaka innii kuntu min adh-dhaalimiin, ilaahayow keligaa unbaa lagu caabudaa, yacni mid la caabudo ma jiro, adiga ayaa nazahan, waxaan ahaa mid qaldamay. Sidaas ayuu ku gaabsaday, ilaahay wuu ka soo saaray meesha, waa laga soo saaray. Marka markaad ducaysanayso, ha dhihin ilaahayow sidaasi ii yeel, kaliya isliid, ilaahay hoos isku dhig, arrintaadana u sheego, bas sidaasi faraha uga qaad, ilaahay ayaa ku siinayo sidaa jeceshahay si ka fiican.